madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku sugan magaalada adisababa ee xarunta waddanka etoobiya safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka etoobiya ayaa ku qotoma ka qaybgalka meertada soddon iyo lixaad ee shirweynaha ururka midooda africa hogaamiyaasha dalalka afrika iyo madax kale ayaa ka qaybgalaya shirkan oo loga hadlayo dib uhabeynta ururka midooda africa hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadda iyo wax kaqabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaraddu wajahayso sida rabshadaha saboolnimada iyo waxaa loogu yeero argagixisada madaxweyne xasan sheikhah ayaa wada kulamo duceedyo uu la yeelanayo madaxda ku sugan haddi sababa si uu kaga la hadlo taageerada dowladdiisa ee dagaalka al-shabaab oo bilihii la soo dhaafay dowladdu ay kala wareegtay dhul baaxadiisu ay ballaaran tahay maadaama ajandaha koowaad ee dowladdiisu ay tahay in soomaaliya ay ka soo afjarto dagaalka al-shabaab madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ku soo bandhigi doonaa shirka aragtida dowladda federaalk soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda afrika iyo dadaalada soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa shirkan u aragtaa fursada ay ku soo bandhigi karto rabitaankeeda ku aadan in soomaaliya lagu gacansiiyo dagaalka al-shabaab soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo si ka socda midooda afrika kuwaasi oo dowladda soomaaliya ka caawiya dib wusoo celinta xasiloonida dalka iyo dagaalka al-shabaab oo ah mowduuca ugu xasaasisan gobolka geeska afrika zakari axmed muuse t v gi shabeelleh muqdisho